waxaanu wanaagsan halkani waa garaati fi qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxa kamida amirka dalka qadar oo balanqaad cusub u sameeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kadib markii qadka taleefoonka ay ku wada hadleen beesha caalamka oo kulan degdeg ah isku yeertay madaxda maamul goboleedyada dalka xilli jaguureer siyaasadeed uu ka taagan yahay doorashooyinka madaxweyne Farmaajo oo si lama filaan ah u diiday qodobba ay u gudbiyeen ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed midowga musharaxiinta Soomaaliya oo u diyaar garoobay duulaan uga yimaada dawladda federaalka Soomaaliya laba jeneraal oo magacaabay amnigooda Puntland oo jawaarar xoogan uu ka dhex taagan yahay xildhibaanadii xasaanada laga qaaday oo qilaaf ka dhex abuuray odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta Puntland iyo maamulada amxaarada iyo tigreega dalka Itoobiya oo si wada jir u beeriyay in la dilay madaxii jabhada TPLF ee dagaalka kula jirta xukuumadda Abi Axmed. Intaasi waa qayb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan warkeena u diyaar garooba warkaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Waana wanaagsan kulanti wanaagsan halkani waa garaati fi fadlan daawadaad joogto xilliga salaada sootka waajibka leh dibna u bilowna daawatid muuqaalkan kadib markaas soo gudatid waajibka ku saarana aynu ka horeyna dawladda qadar ayaa ballanqaad u sameysay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed ka gadaal wada hadal qadka taleefoonka ku dhaxmaray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed iyo amirka dalka qadar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani ayaa waxa ay kulan ku yeesheen qadka taleefoonka kulankan ayaa inta badan looga xog wareystay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya xaaladda dalka Soomaaliya aanu sidoo kale labada dhan isla soo hadal qaadeen xoojinta xiriirka u dhaxeeya amuuraha Soomaaliya iyo Qatar wada hadalka ayaa intiisa dambe diirada lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadka ka taagan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sii xoojiyay in dawladda qadar ay laba jibaarto taageerada ay siiso dawladdiisa si doorashooyin quraay u dhacaan xilligooda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa qadar ka codsaday inay qadar xoojiso taageerada ay ku taageerayso madaxweyne Farmaajo oo mar kale ay xilka ku guuleysto madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed iyo amirka dawladda qadar ayaa qodobadii ay isla soo hadal qaadeen isku afgartay sida ay xaqiijiyeen saraakiil muhiim ah oo ka agdhow xafiiska madaxweynaha kulanka sidoo kale waxaa diirada lagu saaray sida dawladda qadar iyo Soomaaliya ay uga go'an tahay inay si garab taagnaadaan xiriirka qadar iyo Soomaaliya ayaa si weyn u wanaagsanaaday ka gadaal markii dawladda qadar ay go'doomiyeen qaar ka mid ah wadamada qaliidka kuwaas oo safaaradahooda ka qaatay qadar isla markaasna sheegay inay cunaqabteen ku soo rogeen dawladda Soomaaliya ayaa la sheegaya in xiriirka uu kala dhaxeeyay qadar iminka uu yahay mid aad u sarreeya isla markaasna taasi ay keentay in dawladda qadar ay doonayso in madaxweyne Farmaajo mar kale ay xilka madaxweynaha ugu guuleysto labada dhinac intii kulankoodu u socday waxay aad u sheegeen inay ku faraxsan yihiin xiriirka qadar iyo Soomaaliya halka uu marayo waxayna ballan qaadeen inay sii xoojin doonaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya iyo amirka dalka qadar ayaa dhowrkii bilood ee la soo dhaafay xiriirro in ka badan 10 jeer sameeyay oo ay ku wada hadleen qadka taleefoonka si loo xoojiyo iskaashiga xiriir ee u dhaxeeya xukuumadaha Dooxa iyo Muqdisho qadar sidoo kale waxay mashruuc kala duwan ay ka fulinaysaa qaar ka mid ah dalka iyadoo ballan qaaday in aysan mar dambe aqbali doonin in taageeradeeda ay soo mariso hay'ada kale balse ay doonayso inay si toos ah uga fuliso gudaha dalka Soomaaliya doorashooyinka ayaa sidoo kale dawladda qadar saameyn weyn ku leedahay waxaana mucaaradku ku andacoonayaan inay taageerayso madaxweyne Farmaajo oo ay dhaqaale badan ku bixinayso walwalka ugu weyn ee dawladda Soomaaliya ayaa ah doorashooyinka iyo sugidda amniga xilli madaxweyne Trumpna uu sheegay inuu ciidamadiisa kala baxayo Soomaaliya labada dhinac ayaana ka wada hadla dhanka amniga iyo sidii taageero xoogin loogu fidi lahaa ciidamada dawladda Soomaaliya si ay amniga u hantaan
kulankan ay yeesheen amirka dawladda qatar iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ayaa dadka dhaliilay madaxweyne farmaajo waxa ay ku tilmaamayaan in madaxweynuhu doonayo inuu xoojiyo taageerada uu ka helayo qatar xilliga doorashada taasoo ay ku tilmaameen in ay lagu doonayo in doorashooyinka dalka lagu qalqalgeliyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed ayaa dhowr jeer horeeta booqasho ku tagay magaalada dooxa ee waddanka qatar halkaas oo uu kulamo kala duwan kula qaatay madaxda qatar sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dowladda soomaaliya ayaa dhowr jeer booqday magaalada dooxa ee waddanka qatar si loo xoojiyo xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya dalalka soomaaliya iyo qatar faad yaasin xaaji daahir agaasimaha hay-adanaba sugidda iyo sirdoonka qaranka waa isku xiraha soomaaliya iyo qatar ayaa la sheegay inuu kulankani isu agaasimay qadka taleefoonka ku dhex maray madaxweyne farmaajo iyo amiirka dowladda waddanka qatar beesha caalamka ayaa kulan degdeg ah isugu yeertay dowlad goboleedyada dalka xilli jahwareer siyaasadeed uu ka taagan yahay doorashooyinka beesha caalamka oo muddooyinkii dameeda waday dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayso in doorashooyinka soomaaliya ay ku dhacaan si nabdoon ayaa maamul goboleedyada ku wargelisay in loo baahan yahay kulan degdega oo dhanka suumka inay iskugu yimaadaan dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka si looga arrinsado jahwareerka siyaasadeed ee dalka ka taagan midooda yurub qaramada midoobay iyo wadamada kaleete deeq bixiyaasha ayaa isku dayaya in mucaaradka iyo muxaafidka iyo maamul goboleedyadu ay si wada jir u wajahaan doorashooyinka ila madaxtooyada soomaaliya ka tirsan iyo qaar ka mida maamul goboleedyada mas-uuliyiin ka tirsan ayaa noo xaqiijiyey in dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyadaba cadaadis xooggan iminka ay kala kulmayaan beesha caalamka ka gadaal markay beesha caalamku soo ogaatay in doorashooyinka soomaaliya aysan sahlanayn sanadkan si ay ku dhacaan maadaama mar horeetaba uu fashilmay jadwalkii doorashada ee lagu heshiiyey xubnaha beesha caalamka ayaa ku wargeliyay dowlad goboleedyada inay soo xaadiraan waqtiga loo baahan yahay islamarkaasna la yeesho kulan looga arrinsanayo siyaasadda soomaaliya iyo jahwareerka doorashooyinka ka taagan dowlad goboleedyada puntland iyo jubbaland oo markii horeeta ka madax adeegay ayaa la sheegay inay soo dhaweeyeen wadahadal qadka isuumka oo dhex mara shanta dowlad goboleed ee dalka iyo madaxda beesha caalamka si looga wada arrinsado tallaabooyinka la qaadayo xilliga doorashada loogana baxayo cakirnaanta iyo walaaca dadka soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba xilligan haya beesha caalamku waxa ay doonaysaa markii ay iskugu yeerto islamarkaasna ay kulan la qaadato maamul goboleedyada kadib inay cilaamiso kulan weyn oo u dhexeeya dowladda soomaaliya mucaaradka iyo dowlad goboleedyada sidaynu wararka ku helaynay kaasoo la doonayo in mar kaleeta looga arrinsado doorashooyinka oo u muuqda inay marba marka ka dambeysa ay daaqada ka sii baxayaan kulankan ay la qaadanayaan madaxda dowlad goboleedyada ayaa sidoo kaleeta looga hadlayaa ammaanka maamul goboleedyada iyo meelaha ay doorashooyinku ka dhacayaan waxayna beesha caalamku doonaysaa inay maamul goboleedyada u ballan qaado inay taageero la garab taagan tahay haddii ay u diyaar garoobaan in doorashooyinka waqtigoodi lagu qabto dowlad goboleedyada dhammaantood ayaa isku raacsan in doorashooyinka waqtigeeda lagu qabto balse qaarkood ayaa qaba cabasho ku aadan in dowladda soomaaliya ay majaxaabisay qorshihii lagu heshiiyey ee ay dalka doorasho uga dhici laheed inkasteetoo madaxda dowladda soomaaliya ay sheegayaan in doorashooyinka waqtigooda lagu qabanayo haddana waxaa jira walaac ballaaran oo ay qabaan qaar ka mida dowlad goboleedyada xubnaha mucaaradka iyo beesha caalamka taasoo ku aadan inaysan muuqan ififaalo ay doorasha soomaaliya uga dhacayso waqtigeeda taas oo loo qabto si hufan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa si lama filaana u diiday dhowr qodob ay u gudbiyeen ururada bulshada rayidka ee soomaaliyeed ururada bulshada rayidka ee soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday dadaallo ay madaxda dowladda soomaaliya uga dalbanayaan in dalka laga qabto doorasho xor iyo xalaal iyadoo laga gudbayo caqabadaha taagan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayay kulamo la qaateen ururada bulshada rayidka waxayna ka dalbadeen in la sameeyo tallaabooyin muhiim u ah in doorasho lagu qanacsan yahay la qabto xilligii loogu talagalay iyagoo ka jawaabaya cabashooyinka soo yeeraya ayay ururada bulshada rayidka madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed u gudbiyeen ilaa iyo afar qodob
oo sahli karta in doorashooyinku wadanka ay ka dhacaan. Qodobada waxaa ku jiray in guddiga doorashooyinka laga saaro xibnaha askarta, shaqaalaha dowladda iyo taageerayaashiisa loo yaqaano ama laga soo gudbiyo magacyadooda si loo dhameeyo buuqa doorashada isla markaasna meesha looga saaro cabashada. In lala fariisto xubnaha mucaaradka musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay shirar ku lahaa magaalada Muqdisho, dowladdana ku eedeynaya inay ku fashilantay howlihii loo idmaday. In la dhaqangeliyo qodobadii lagu heshiiyey ee doorashooyinka, gaar ahaan arrimaha quseeya gobolka Gedo, maadaama Jubbaland ay sheegtay in looga baxay heshiis horey loo gaaray oo la xiriiray arrimaha gobolka Gedo, iyo in doorashooyinka waqtigooda ay ku qabsoomaan si loo ilaaliyo xasiloonida dalka, iyo in doorashooyinku ay ku qabsoomaan waqtigooda lana ilaaliyo xasiloonida dalka. Inkasta oo tan iyo ay mid tahay aan suurtagal ahayn, maadaama bil ka badan dib u dhac uu ku yimid markii horeba jadwalkii lagu heshiiyey. Xibnahani waxay sidoo kale tahay madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay danaha guud ee qaranka eegaan, isla markaasna ay ka foojignaadaan qalalaasa siyaasadeed oo ka dhaca Soomaaliya. Xibnaha bulshada rayidka oo madaxweyne farmaajo kula hadlay xarunta Villa Soomaaliya waxay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in madaxweynuhu uu tanaasul muujiyo si dalka looga baaqsado dagaalo iyo dhibaatooyin uu dib ugu laabto. Bulshada rayidka waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay ka jiraan xilligan dhibaatooyin aynaha laga qarsan karin, taasoo ay ka mid tahay in xilligii doorashada la gaarayo iyadoo aysan jirin wax heshiis lagu yahay. Sidoo kale tan waxay muujinayaan cabsi ku aadan in hubka wadadka shicibka gacantooda ku jiro, isla markaasna siyaasiyiinta mucaaradka ay awood u leeyihiin inay dowladda dagaal kaga hortagaan waa haddii aan isbeddel lagu keenin howlaha doorashooyinka lana xallin cabashooyinka taagan. Bulshada rayidka waxay sidoo kale doonaysaa in la hagaajiyo xiriirka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka si doorashooyinku ay u noqdaan kuwo lagu wada qanacsan yahay. Odayaasha dhaqanka ayaa ninkooda ku baaqayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka la dejiyo, waxayna qaarkood madaxweynaha Soomaaliya ka dalbadeen inuu tanaasul muujiyo si doorasho loo qabto dalkana loo badbaadiyo. Walaacay qabaan bulshada rayidka iyo sidoo kale qaar ka mid odayaasha dhaqankuba waxay imaanaysaa iyadoo ilaa iyo haatana aysan jirin mowqif lagu wada heshiiyey oo ku aadan doorashooyinka wadanka. Midooda musharaxiinta Soomaaliya ayaa duulaan uga yimaada dowladda Soomaaliya u diyaar garoobay, waxayna laba janan oo militari oo magacaabeen amnigooda. Xilli maalmihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay kasoo yeeraysay warar la xiriira in laga hortagayo cid walba oo qalqal gelinaysa amniga iyo xasiloonida dalka, ayaa haddana xibnaha mucaaradka ee xilka madaxweynaha u taagan waxay si degdeg ah u magacaabeen laba sargaar oo jeneraalo ah, kuwaas oo amniga mucaaradka loo xil saaray. Labadan sargaal oo ka tirsan militariga Soomaaliya waxaa la sheegay in loo xil saaray sugitaanka amniga goobaha ay mucaaradku degan yihiin iyo inay sugaan shirarka ay mucaaradku isugu imaanayaan amnigooda. Taliyaha guud ee mucaaradka ayaa la sheegay in lagu magacaabay sargaal si weyn looga yaqaano koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabo Jeneraal Maxamuud Ismaaciil Koronto, marar kala duwanna xilal ka soo qabtay dowladda Soomaaliya. Janankan waxa uu hoggaamin doonaa ciidamada ay mucaaradku amniga ugu talagaleen, wuxuuna sidoo kale ka warbixin doonaa qorshooyinka la qaadayo si loo xaqiijiyo amniga musharaxiinta mucaaradka oo walaac ka qaba in dowladda Soomaaliya soo ristaag, iyo sidoo kale dagaalba ay ku qaado goobaha ay mucaaradku doonayaan inay shirarka ku qabtaan. Sidoo kale waxaa la soo wariyay in ku xigeen looga dhigay Jeneraal Indhacade oo muddo badan ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, marra ka mid ahaa siyaasiyiintii hogaamiye kooxadyada ahaa ee ka arrimi jiray qaar ka mid a gobollada dalka, gaar ahaana Shabeellada Hoose. Labada jeneraal waxaa la sheegay in amniga guud ee mucaaradka loo xil saaray, isla markaasna la xoojiyay amniga mucaaradka goobaha ay degan yihiin iyo ciidamada sida gaarka u ilaaliya. Mid walba oo ka mid a mucaaradka ayaa helay ciidamo badan, kaasoo amnigiisa suga, waxaana la dejiyey goob ammaana. Labadan jeneraal ayaana noqon doona taliska dhexe ee mucaaradka si loo ilaaliyo amniga, iyo sidoo kale inaysan dowladdu soo faragashan kulamada mucaaradku ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho.
arintan waxay durbadii baabuurta walaal xoogan oo ku aadan inay suurtagal noqon karto gacan ka hadalka dhaca magaalada Muqdisho iyadoo labada dhinacba isku eedeynayaan mid walba inuu qas wado. Mucaaradka waxaa lagu eedeeyay inay doonayaan inay qaska dhaxabuuraan doorashooyinka iyo in dalka ay ka ridaan foodo, halka madaxda dowladda Soomaaliyana lagu eedeynayo in doorashooyinkii ay diideen inay u dhacaan si xor iyo xalaala oo ay doonayaan in qalalaaso siyaasadeed iyo xasilooni darro ay waddanka geliyaan. Labadan jeneraal ee mucaaradku magacaabeen inay amnigooda sugaan ayaa dadka falanqeeya arrimaha amnigu waxay ka muujiyeen welwel badan oo ku aadan inay dalka suurtagal ka dhigayso foodo, iyo sidoo kaleete in shacabka Soomaaliyeed uu ka leexdo waddadii dimuqraadiyadda iyo nabadda oo ay muddooyinkii ugu dambeeya ku taamayeen. In saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana militariga loo magacaabo amniga mucaaradka, kuwaas oo ka hor imaanaya qorshihii dowladda ay ka tirsanaayeen, ayaa ka dhigan in Soomaaliya weli ay taagan tahay marxalad lama filaana, isla markaasna suurtagal ka dhigi karta inay sii socdaan dagaaladii dalka aan ku soo kordhin waxda faa'iidada ee muddada badan soo jireeya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaana si weyn looga dareemayaa kulamada ay leeyihiin mucaaradku, kaas oo ciidamo badanna ay amnigooda ilaalinayaan. Maamulka Puntland ayaa la kulmaya jahawareer iyo khilaafaad dhexdiisa ka gadaal markuu xasaanada ka qaaday ilaa iyo 8 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Odayaasha dhaqanka ayaana tallaabadaasi ka soo horjeestay. Waxaa soo baxay eedeymaha iyo sidoo kaleete ka horimaadka lagu sameynayo xukuumadda Puntland oo ku aadan sidee ku wajahday xilka qaadis lagu sameeyay 8 mudane oo ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Puntland. Mudanayaasha xilka laga ceyriyay ayaa la sheegay inay dib u soo abaabuleen beelihii ay ka soo jeedeen, isla markaasna arintaas ay si gaar ah u taabanayso maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweyne Daniye. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo shir jireed ku qabta magaalada Garow ayaa cadaalad darro ku tilmaamay habka ay maamulka Puntland iyo xildhibaanadiisu xasaanada uga qaadeen xildhibaanadii ka tirsanaa baarlamaanka Puntland. Magaalada Garow waxaa ka dhacay kulamo duceedyo looga hadlayo qorshaha Puntland ay xasaanada uga erisay 8 mudane oo la sheegay inay ka aragti duwanaayeen xukuumadda iyo guddoonka baarlamaanka, taasoo sababtay in xasaanada laga xayuubiyo. Xasaanadka qaadista ayaa qaarkood sharci darro ku tilmaamay, halka qaarka kaleetana ay sheegeen in lagu degdegay. Xukuumadda Puntland ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin qof walba oo doonaya inuu siyaasadda Puntland qalqal geliyo, wuuna ka hor yimaado mowqifka Puntland ee ah isku tashiga iyo horumarka. Arintan waxay sidoo kale tahay salka ku haysa shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee DP World ee gacanta ku haysa dekedda magaalada Boosaaso, taasoo ay 8 xildhibaan weerar afka ku qaadeen ayna sheegeen inay guud ahaanba diiday in la horumariyo dekedda Boosaaso halka ay berberana horumarinayso. Odayaasha dhaqanka kulanka ku yeeshay magaalada Garowe waxay ku baaqeen in si degdeg ah Puntland ay uga jawaabto eedeymaha, iyo sidoo kaleete xilka qaadista iyo xasaanadka ceyrista ay ku sameysay xildhibaanadii Puntland ee 8 ahaa. Arintan waxay si weyn looga dareemayaa magaalooyinka Puntland, waxaana ka socda kulamo ay leeyihiin qaar ka mid ah beelaha Puntland oo si weyn u dhaleelsan sida xilka looga ceyriyay xildhibaanadii ku matalaya baarlamaanka maamulka Puntland. Tallaabadan Puntland ay xasaanada uga ceydisay 8 mudane ayaa tallaabadii ugu weyneed ee muddo dhowr sano ay qaaday Puntland, taasoo xildhibaano tiradoodu intaas la egtahay hal mar shaqada looga wada ceyrinaya laguna soo eedeeyay inay maleegayeen faraar ka soo horjeeda dastuurka Puntland. Ugu dambeyntiina maamulada amxaarada iyo Tigreega dalka Itoobiya ayaa beeniyay in la dilay madaxii Jabada Dibeereed ee dagaalka kula jirta xukuumadda Abiy Axmed. Xafiiska warfaafinta deegaanka amxaarada ayaa waxa uu beeniyay war ahaa in dabarshiyo iyo asxaabtii la socotay lagu dilay, qaarkoodna la qabtay ka gadaal howlgalle ay fuliyeen ciidamada dowladda Itoobiya. Warkan oo ishii ugu horreysay ee faafisa ay ahayd bega lagu magacaabo xafiiska xiriirka arrimaha dowladda ee dowlad deegaanka, ayaa waxa xukuumadda deegaanku ay sheegtay in begaasi uusan xaqiiqo ahayn. Waxay kaloo sheegtay in qabashada argagixisadu aysan fageen, balse aysan bulshadu ka baaqsato inay u dabaaldegaan Balaabuur.
dhanka kale tan juntaagi oo haraadiga isku urursanayaan tigreeg oo ah boholo warqa lagu magacaabo ayaa laga soo wariyay in todobaadii ciisho kadib halkaas ay ku jireen ay iminka la kulmayaan biyo la'aan dawo la'aan iyo shidaal la'aan waxaana la sheegay in ay ku jiraan godadka hoostooda iyo intanka kale tan oo cirka ay uga soo dhacayaan buboyin sida roobka oo daadanaya dhanka kale tan 800 oo haween oo ciidamada militariga iyo kuwa federaalka booliska oo aftuub loo haystay ayaa la soo badbaadiyay waxaana tabiyeen waraar argagax leh kumanaan ciidankii la socday ee ragga ahaa ayaa la dilay lana gowracay qaarkoodna waxaa la marsiiyay kaarayaasha meedadkoodii ciidamadana lagu laayay mirta xilli dhacana waxaa la sheegay 7 maalmood in loo dhigay baxalada isla markaasna jidadka lagu jiidayay si loo muujiyo arxan darro haweenkani waxay sheegeen in xibnihii ciidamada ka tirsanaa ee Tigreega ahaa ay shirqool u mareegeen ayagoo hurdayay in ay ka dhax tooseen kadibna ciidamada liyuu booliskii oo dabada taagnaa ay xeryaha soo weerareen kolkaasna ay qabsadeen waxayna si gooni gooniya ay u dileen ciidamadii oramada iyo kuwii xabashada ayagoo wada laayay halka kuwa kaleetana ay ka dalbadeen inay ka barbar dagaalamaan si qasab ah taas oo ka dhigtay inay ciidamada Tigreegu ay ka barbar dagaalamaan ciidamada Afduuba isla markaasna wax ka dilaya ciidamadii kaleete ee kolkii hore ee la socdeen dhanka kale tan warbaahinta Tigreegu waxay beenisay in la qabtay ama la dilay dabarshiye madaxii jabhada TPLF waxayna sheegtay inay soo rideen diyaaradii duqeynta geysatay ee MiG 23 sidoo kale tan waxa ay sheegtay in ay ka laabatay warbaahinta amxaarada heer deegaan oo ayaduna raali gelin ka bixisay in aysan wararkaasi ahayn kuwa xaqiiqada ku dhow guud ahaan iyo gabi ahaanba warkii aad kala socoteen Gara TV oo agenta intaan ku kulmi doono warkan war lamid assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.